markii dawladdii waddanku arrintii waxba ka qaban weyday oo meel walbana lagaga hor yimi oo annagiina loo hanjabay waxay noqotay markaa inaan arrintayda inaan si international oo caalamka ah aan la qabto kiiska kan markaa waxaanu ka bilaynay UK looyaraanu qabsanay waxaanu u gudbay looyarada markay dhameeyeen waxay u gudbiyeen Mareykanka America ay u gudbiyeen looyaradii Mareykankaana kiiskii way qaateen federal court-ka la geeyay nimankan journalistayaashaana iyaga soo diray bismillaahir rahmaanir rahiim anigoo ah Chief Caaqil Faysal Abubakar Xasan maanta waxaan doonayaa inaan halkan ku qabto shir jaraa'id aan kaga warramayo dhawaaqyada ka soo baxaya magaalada Cergaabo iyo Ceelif Weyn iyo Garadagba waxaan marka hore doonayaa halkan inaan ka cadeeyo ragga hadlay waayeelka reeraha in aanay jirin reera ishaya iyo cid wax ka dhaxeeyaan aanay jirin aniyo mulkiilaha barkhadna aan wax naga dhaxeeyaanay jirin arrintaasuna ay tahay arrin si khalad ah loogu sheegay waayeelka Cergaabo ka hadlay cid haysa ma jirto waa sideenii hore wanaageen iyo tulnimadeen may naga dhaxeeya tan labaad hotelka Mansoor arinta ka dhacday anigu mana joogin wax shuqulana kuma lahayn hadii la idinku yiri ninka inanka sida xun u galay bahdilay ee jiiday waa Faysal aniga ma ahayn wuxuu ahaa sarkaal uu watay oo ganacsiga ka tirsan oo isaga la socday buu ahaa ninka sida u galay ajaanibtuna xuma yeelin cid kalena xuma yeelin hotel Mansoorna meel dadka lagu afduuba maaha waa hotel amaana oo sumcad leh oo sumcadiisa meel lagaga dhacay anigoo ku hadlaya magaca afka biciide waxaan xaal iyo apology ka siinaya maamulka iyo mulkiilaha hotel Mansoor aflagaadada iyo subxaan xumada lagu la kacay tolka kale ee ka hadlay magaalada Ceelif Weyn ee yiri gogol baanu dhignay waxaan leeyahay tolkii jiray noqda cid haysa ma jiro aniga barkhadna isma hayno waa inaan adeero ahay Basanbuur iyo Axmed Faaraxna isma hayaan si khalada wax leedin ku sheegay hadaa dhawaaq idin baxay khalada oo been ah waxaan leeyahay tolkiin jiray noqda cid haysa ma jirto waa mahadsantiin tan kale aan doonayaa inaan ka warramo oo aan inta ka dib ku daro waxa weeye 2017kii 2017kii bilowgiisii ayaanu ka helnay website ay leedahay Dotera iyadoo ku sharaxaysa waxyaalaha Soomaaliland ka qabatay Dotera waxay sheegatay shirkadda Mareykanka ee 2008kii la aasaasay inay tuulada la yiraahdo Ceel Dibir ka dhistay school boarding oo 200 oo arday dhigato tuuladaasuna waa tuulooyinkayga tuulo kamid ah markii aanu hubinay waxaan ogaaday in aanay jirin iskuulkaasi waxaan 2 jeer telefoon kula hadlay shirkadda labada jeerba waxay iigu jawaabeen iskuulkaasi waa dhisan yahay waxaan markii dambe u diray emailkiina waxay igu soo jawaabeen iskuulkaas staffkayaga furay waa dhisan yahay waa iskuul jira waa boarding anaga maal gelinay waxaan nooga wakiilaha mulkiilaha asli maydi barkhad inta kadib waxa jira mashaariic kale oo iskuulka iskuul la mid ah oo 2 qol ah laakiin been ah oo 215 arday baa wax ku dhigtaa oo iyana tuulada Uurweyna kaasuna waa mid aan jirin oo been ah Dotera waxay sheegatay inay dhistay bakhaaro dadku berigii hore ay godadka biyada dhigan jireen oo ay bakhaaro u dhistay waana arrin waa been iyo ma jira habaabin Dotera waxay sheegatay oo kale inay Ceel Dibir iyo Uurweyn ID 2017kii ku xaraysay oo ay barkhad uga wakiil yahay oo 1 milyan iyo badh ku quudin jirtay arrintaasuna waa arrin been ah inanku wuxuu sameeyay iskuuladii beenta ahaa oo dhisay ayuu dad ku xireeyay oo dabeedna kaga qaatay shirkadda 1 milyan iyo badh inta markii aan ogaanay waxa jira mashaariic kale oo sida gudmo iyo madarmowge iyo calmadowda shishe noocaas ah ila Puntland ay sheekatay shirkadu laakiin aan waxba ka jirin
markii aan hay'adaha dawladda u ashkatoonay oo ceergaabo ka furnay kiis waxaan nala kulantay arrin la yaab ah in maamulkii gobolku noogu hanjabaan inay xirayaan haddaanu ka bahadalnay iskuulka in maamulkii hore ee madaxweyne Siilaanyo oo arrintan naga joojiyay noona hanjabay kamana hadli kartaan yiri mana soo hadal qaadi kartaan kan dambe markuu yimina in ay dhacday arrintii oo kale inta markaan ka gudbo markii dawladdii waddanku arrintii waxba ka qaban weyday oo meel walba lagaga hor yimi oo anagina loo hanjabay waxay noqotay markaa inaan arrintayda inaan si international oo caalamka aan la qabto kiiska kan markaa waxaanu ka bilaynay UK looyaraanu qabsanay waxaanu u gudbay looyarada markay dhameeyeen waxay u gudbiyeen Mareykanka America ay u gudbiyeen looyaradii Mareykankaana kiiska way qaateen federal court-ka la geeyay nimankan journalistayaashaana iyaga soo diray journalist investigator kana iyaga soo diray sida darteed inay goobtii tagaan oo hubiyaan oo arkaan waxa shirkadaas sheegayso marka arrintu waa sida waxaanu kala kulanay caqabado jidgooyooyin iyo dhibaato intii aanu safarka ku jirnay mar labaad iyo mar saddexaad waxa deegaankaygu aan ka wakiilka ahay dadkayga aan chief caaqilka aan ugu sheegaya inaanay jirin reero ishaya iyo dad isku duulaana inankuna isagu khaladka galay sidaa u galay waxa soo dhibaataa ummadda u geystay haddeerna isku dayayo inuu wixii qariyo oo ku qariyo qabiilnimo iyo wax noocaasa reero ishaya arrintu saasay ahayd muddo dheerna way socotay haddeerna gabagabadeedii baa soo dhamaatay dawladda waxaan ugu baaqayaa inay arrintaa wax ka qabato oo iyadu haddeer baadhitaan lagu sameeyo hantida ummadda ee la luunsaday ee iskuullada leh ee bakhaarada leh ee caawimada leh ee wadooyinka leh ee husbitaalada leh ee ceelasha leh inay baadho oo lagu dabagalo cidda luunsatay waan arkay waraysigu wariyaasha uu waramayay uu dafiray laakiin facts baanu haynaa waanu soo bandhigaynaa wassalaamu calaykum markii dawladdii waddanku arrintii waxba ka qaban weyday oo meel walba lagaga hor yimi oo anagina loo hanjabay waxay noqotay markaa inaan arrintayda inaan si international oo caalamka aan la qabto kiiska kan markaa waxaanu ka bilaynay UK looyaraanu qabsanay waxaanu u gudbay looyarada markay dhameeyeen waxay u gudbiyeen Mareykanka America ay u gudbiyeen looyaradii Mareykankaana kiiska way qaateen federal court-ka la geeyay nimankan journalistayaashaana iyaga soo diray bismillaahir rahmaanir rahiim anigoo ah chief caaqil Faysal Abubakar Xasan maanta waxaan doonayaa inaan halkan ku qabto shir jaraa'id aan kaga warramayo dhawaaqyada ka soo baxaya magaalada Ceergaabo iyo Ceelif Weyn iyo Garadagba waxaan marka hore doonayaa halkan inaan ka cadeeyo ragga hadlay waayeelka reeraha in aanay jirin reero ishaya iyo cid wax ka dhaxeeyaan aanay jirin aniyo mulkiilaha barkhadna aan wax naga dhaxeeyaan jirin arrintaasuna ay tahay arrin si khalad ah loogu sheegay waayeelka Ceergaabo ka hadlay cid haysa ma jirto waa sideenii hore wanaageen iyo tulnimadeen may naga dhaxeeya tan labaad hotelka Mansoor arrinta ka dhacday anigu mana joogin wax shuqulana kuma lahayn hadii la idinku yiri ninka inanka sida xun u galay bahdilay ee jiidayay waa Faysal aniga ma ahayn wuxuu ahaa sarkaal uu watay oo ganacsiga ka tirsan oo isaga la socday buu ahaa ninka sida u galay ajaanibtuna xuma yeelin cid kalena xuma yeelin hotel Mansoorna meel dadka lagu afduuba maaha waa hotel amaana oo sumcad leh oo sumcadiisa meel lagaga dhacay anigoo ku hadlaya magaca afka biciide waxaan xaal iyo apology ka siinayaa maamulka iyo mulkiilaha hotel Mansoor aflagaadada iyo subxaan xumada lagula kacay tolka kale ee ka hadlay magaalada Ceelif Weyn
ee yidhi gogol baanu dhignay waxaan leeyahay tulkii jiray noqda cidis haysaa ma jiro aniga barkhadna isma hayno waa inaan adeero ahay basanbuur iyo axmed faaraxna isma hayaan si khalada wax laydinku sheegay haddaa dhawaaq idiin baxay khalada oo been ah waxaan leeyahay tulkii jiray noqda cidis haysaa ma jirto waa mahadsantiin tan kale aan doonayaa inaan ka warramo oo aan intaa kadib ku daro waxa weeye 2017kii 2017kii bilowgiisii ayaanu ka helnay website ay leedahay Dotera iyadoo ku sharaxaysa waxyaalaha Soomaaliland ka qabatay Dotera waxay sheegatay shirkadda Mareykanka ee 2008kii la aasaasay inay tuulada la yiraahdo Ceel Dibir ka dhistay school boarding oo 200 arday dhigato tuuladaasuna waa tuulooyinkayga tuulo kamid ah markii aanu hubinay waxaan ogaaday in aanay jirin iskuulkaasi waxaan 2 jeer telefoon kula hadlay shirkadda 2 jeerba waxay iigu jawaabeen iskuulkaasi waa dhisan yahay waxaan markii dambe u diray emailkiina waxay igu soo jawaabeen iskuulkaas staffkayaga furay waa dhisan yahay waa iskuul jira waa boarding anaga maal gelinay waxaan nooga wakiilaha mulkiilaha asli maydi barkhad inta kadib waxa jira mashaariic kale oo iskuulka iskuul la mid ah oo 2 qol ah laakiin been ah oo 215 arday baa wax ku dhigtaa oo iyana tuulada uurweyna kaasuna waa midaan jirin oo been ah Dotera waxay sheegatay inay dhistay bakhaaro dadku berigii hore ay godadka biyada dhigan jireen oo ay bakhaaro u dhistay waana arrin waa been iyo ma jira habaabin Dotera waxay sheegatay oo kale inay Ceel Dibir iyo Uurweyn ID 2017kii ku xaraysay oo ay barkhad uga wakiil yahay oo 1 milyan iyo badh ku quudin jirtay arrintaasuna waa arrin been ah inanku wuxuu sameeyay iskuuladii beenta ahaa oo dhisay ayuu dad ku xireeyay oo dabeedna kaga qaatay shirkadda 1 milyan iyo badh inta markii aan ogaanay waxa jira mashaariic kale oo sida gudmo iyo madarmooge iyo calmadowda shishe noocaas ah ila Puntland ay sheekatay shirkaddu laakiin aan waxba ka jirin markii aan hay'adaha dawladda u ashkatoonay waanu ceergaabo ka furnay kiis waxaan nala kulantay arrin la yaab ah in maamulkii gobolku noogu hanjabaan inay xirayaan haddaanu ka bahadalnay iskuulka in maamulkii hore ee madaxweyne Siilaanyo oo arrintan naga joojiyay noona hanjabay kamana hadli kartaan yiri mar soo hadal qaadi kartaan kan dambe markuu yimina in ay dhacday arrintii oo kale inta markaan ka gudbo markii dawladdii waddanku arrintii waxba ka qaban weyday oo meel walbana lagaga hor yimi oo anagina loo hanjabay waxay noqotay markaa inaan arrintayda inaan si international oo caalamka ah aan la qabto kiiska kan markaa waxaanu ka bilaynay UK lawyer-aanu qabsanay waxaanu u gudbay waxay lawyer-rada markay dhameeyeen waxay u gudbiyeen Mareykanka America ay u gudbiyeen lawyer-radii Mareykankaana kiiska way qaateen federal court-ka la geeyay nimankan journalistayaashana iyaga soo diray journalist investigator-kana iyaga soo diray sida darteed inay goobtii tagaan oo hubiyaan oo arkaan waxa shirkadaas sheegayso marka arrintu waa sida waxaanu kala kulanay caqabado jidgooyooyin iyo dhibaato intii aanu safarka ku jirnay mar labaad iyo mar saddexaad waxa deegaankaygu aan ka wakiilka ahay dadkaygan chief caaqilka aan ugu sheegaya inaanay jirin reero ishaya iyo dad isku duulaana inankuna isagu khaladka galay sida u galay waxa soo dhibaataa umada u geystay hadeerna isku dayayo inuu wixii qariyo oo ku qariyo qabiilnimo iyo wax noocaas ah reero ishaya arrintu saasay ahayd muddo dheerna way socotay hadeerna gabagabadeedii baa soo dhamaatay dawladda waxaan ugu baaqayaa inay arrintaa wax ka qabato oo iyadu hadeer baadhitaan lagu sameeyo hantida ummadda ee la luunsaday ee iskuulada leh bakhaarada leh
ee caawimada leh ee wadooyinka leh ee hosbitaalada leh ee ceelasha leh inay baadho oo lagu dabagalo cidda lunsatay waan arkay waraysigu wariyaasha uu waramayay uu dafiray laakiin facts baanu haynaa waanu soo bandhigaynaa. Wassalaamu calaykum.